جامع الأشياء. بسم الله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوتي الأعزاء، وحنكسو دحجرني موضوعي أن أبحني الزواج متعة ومسؤولية. قولك إنو يهي حل راحو إسولته وحنو دنبيي. أما ما أنت أكبر لابينا إن شاء الله تعالى موضوعي ها حفلة دي قولك إيها بينكي أغلقلك حفلة الزفاف ليلة الدخلة. حنو ملاينا هاي لوضع سنة لقبضن دونين وحيك الله وانصومرنا وانصودافنا إن شاء الله تعالى. مركا وحاء نهاري داد سوه الشيي أو إساركي أو إسكوغ عنعي أو ما أنت أمر إسو دونيستو دي إيه معرتي إني أقل قلان هل كاسن سوه قارني. هذا دين الإسلام كوحول بيك هذا شيء أقل قلك إيه دونيستو حكوه الرأي. هذا وحا ويان قبضي إن ولي قيدي لغا دونو إلا نكاح إن ولي لهين مسعون هيو بعض الوي. مركا sida caadada Soomaalida haddii gabadhii gurigooda la tagaa odayaashi ba kulma marka waxyaalaha dhaqanka wanaagsan wax dhibaato ama lahan midalan sooriyo ayaa la yaqaan sooriyadaas oo kala gogoshaas gabadha lagu doono la geeyo kale waa iska dhaqan wanaagsan hadaysan kalif ahayn xoolo tir badan oo qofka dhibaya hadaysan ahayn wax iska macruuf ah ila waxaan ku celcelinaa markasta in aan la cusleynin ninka gursanayo maxaa yeelay asa kaalmo u baahan laakiin macna hadana inuu hadalkay ka faa'iideysto ninka bakhaylka oo raba inuu waxba inuu bixiyo aan rabin looma baahno. Waxa weeye qofku waa inuu karam leeyahay, waa inuu deeq leeyahay, waa inuu wax bixin karo awsan dhihin. Hadda waxa weeye diinta waxay tiri yaa ninka waxba laga qaadin, taas keliya ma ahan wixii macruuf ah gogashaas la tagay oo kale gabadhina siiyo waa in siinay xoogaagii yarad Suuriyada meesha la dhigay dhibmale. Laakiin weligii asagu uma banaana inuu shardisto xoolo oo yidhaahdo hadaa intaas xoolo la isiinin gabadhii insiin maayo taa lama ogolo. Hadda Soomaalida hadda way soo fiicnaatay xagga diinta iyo wacyiga aada buu u horumaray oo wayara hadda wayar tahay in la isku xiro xoolo badan. Laakiin weli waxaa laga yaabaa dhaqamadii meelaha ayay ku dambeeyaan. Waxaan xasuustaa waa aan nin wiil wadaada u doonay gabar odayaashii aan ka doonay nin kamid a hadlaayo wuxuu yidhi warnimayow dhegaysta annagu gabdhaha iyagu huuday ma noqon biri waa dabaal joogtaynana gabdhuhu yarad baan ka cantuugnaa sheeko dheer buu galay. Marka inuu iska kaftamaayna waa laga yaabaa, laakiin wuxuu cabirhayay kolley wax meesha yaallo odayaasha inay u barteen. Xadiis daciifa jira oo dhahayo qofku wax lagu karaameeyo gabadhiisa iyo walaashiisa ugu fiican, inkasta uu daciif yahay. Haddana hadduu ninku garto xoolana ilaahay siiyey inuu dadka wax siiyo waa wax fiican. Maxaa yeelay gabadhaa ninbaa dhalay soo koriyey oo kusoo rafaaday kusoo dhibtooday. Dhalinyaradu ma fahmi karaan marka ilmo dhashaan baad ogaan doontaan. Waxa weeye marka hore waa iska yaaci jirnay, laakiin marka ilmo dhashood ogaato waxaa laga soo maray odayaasha waa inaa u garaabtaa laga yaabaa marka xoolaha laysii ay leeyihiin. Laakiin waxaa fiican adiga hadde inaad garatid wixii tabartaada oon culays iyo deyme iyo ku gelinaynin. Laakiin in gabadhii la kala iibsado sax ma ah. Nin shaaciraa wuxuu leeyahay xoolo badan gabar laga bixiyo intuu arkay ayaa wuxuu leeyahay yaquluuna tazwiijun waashhadu annahu huwa albayc ilaa man shaaa yakdibu. Waxay leeyihiin biiri guur baa meesha ka dhacay, laakiin waxaa markhaati ka ahay biiri in bayc uu ka dhacay wax la kala iibsaday. Laakiin ninkii doona been buu iska sheegaa. Ninka raba inuu been sheego hadda wixii magac iyo kale usa samaynhayaa, laakiin aniga meesha bayc baa ka dhacay baan arkaa buu leeyahay. Marka baycaas lama ogolo inay gaarto. Haddaba gabadhii haddii la mahriyo kadib sunno waxaa ah in ninka caruuska iyo dadka meesha fadhiya ay u tahniyadeeyaan baarakallahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi khayr. Tahniyada sunnada waa in la barto, ereyada sunnada iyo alfaada sharciga soo arooray waa in la barto oo aan lagu gaabsanin waxyaalihii hore oo dadka iska dhidhihi jireen. Hadda carabahan mabruuk mabruuk baan ku aragnaa, mabruuktaas keliya in lama ahan, waa in sheega sunnada la waafaqo. Ereyga ama carabi ha ahaada ama luqad kale ha ahaada, hadduusan alfaadi sunnada ahayn macna ma samaynayso oo inuu carabi yahay diin ka dhigamayso. Marka waa laisu tahniyadeeyey kadib qabanqaabadii marka waxaa hartay aqalgalkii. Marka waxaa meesha yaallo xaflad waliima ah iyo ninkii oo reerkii loo soo hoyay oo qaabku ula dhaqmi lahaa oo la raba qaab diina oo sunnaa inuu ula dhaqmo oo dhaqan wanaagsan uu ku jiro. Haddaba waxaa laga hormarinayaa gabadha in lala dardaarmo.
ninka iyo gabadha badardaaran way mudan yihiin laakiin gabadha hadana sii khibrad yar oo xishoodku ku badan yahay qofka mas'uuliyadda u weyn ay ku dhacaysana waa iyada oo guriga ka talinaysa marka gabadhii waa inay waalidkeed hooyada haday nooshahay ay la dardaaranto aabaheed uu la dardaarno haddaysan u joogin dadka kaleo markaa qaraabada oo weliga ka ah oo mas-uuliyaddeeda hayo waa inay dardaaran siiyaan waxaa hor yaalla kitaab la yidhaahdo alzawaaj waaltawaafuq nasiibuna gabar baa qortay waxaa la yidhaahdaa asmaa bintu cabdilcasiis doctora waa gabadhu marka hadallada kulle meesha ay ku qortay meelo kaleo badanna waan ku arkay laakiin ayadaan ictimaadeynaa kitaabkeeda insha allahu tacaala marka waxay leedahay anas binu malik waxaa laga wariyey كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحاب الرسول كوحي أهايين إذا زفوا امرأة على زوجها هذه هوين إنك هذا يؤسوا قلبيان يأمرونها بخدمة الزوج وحال أمر جري والولاة لنجري إنك إن يؤديكته أو أخذ ميسه ورعاية حقه حق سنة إسك إلاليس دردارا كوحال سنجري إن لو قبها هيا إنك خدمة ديسه وأسلاك نهاية وحوائي مدى يريد إيو سواء ديغا إيو سواء قادة يماهن وحي معروفة وانك إني أخذ ميسو حقيسة إسكا إلى عليسو دردارن كاسكوبان بيان سلقوريي ساسي لميدا أبا قبدي سلا دردار مهايو نينك لي عبد الله بن جعفر بن أبي طالب جعفر الطيار ذو الجناحين بقران إيسان نبي عليه الصلاة والسلام إن أدير كيس بعد علي وانك غزوة مؤتة كشهيدي جعفر ويلو دلو عبد الله بن جعفر اللي جري ayaa wuxuu la dardaarmayaa gabadhiisa oo aqal galaysa wuxuu ku yiri iyaaki walgayra adiga waxaan kaaga dhigahayaa qeyrada ama hinaasaha ama masayrka ayaan kaaga dhigahayaa buu ku yiri fa innahaa miftaaxu talaaq furinka furihiisa weeye haddii masayrkaada uu bato waa dhibaato waa cudur masayrka tirada badan walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu la hadlay umu salama oo inuu guursado uu rabay saddex qodob bay u sheegtay inay da weyn tahay inay caruur leedahay inay masayr badan tahay da-dii wuxuu yidhi anba ma yari caruurtii wuxuu yidhi waa caruurtaydoo kale masayrkii laakiin kuma qaadan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilaahay baan kuu baryahayaa inuu kaa qaado marka qeyrada hadday aada u badan tahay waa dhibaato weyaan oo qofka laguma qabi karo waa arrin mushkila aada u badan weliba qeyrada ama masayrka ama qeyrada waxaa ugu daran oo aan waxba iyadoo jirin qofka iska kacsan yahay tuhmo iska qabo oo qofka uu rabo gabadh ay rabta ninka inay baarto oo dabagasho oo tajasus ay ku sameyso telefoonadiisa iyo emailadiisa iyo jeebabkiisa waxa ku jira iyo waxaas ay dabagasho oo dad u dirto tiraa meeluu maro telefoon ha loo diro ninkaas inuu gabdhaha uu la hadlaayo la wadaayo iyo hadday marka waswaaska iyo hawaskaas kugu dhaco dawaad waalanaysaa marka waxaa loo baahan yahay masayrku waa wax jibila oo ku samaysan qofka bini aadanka oo ku abuuran laakiin waa inuusan carada ka badanin waa inuusan aada u badanin marka aada buu uga digahayaa masayrka ayuu gabadha uga digay muxuu yiri miftaaxu dalaaq marka talooyinka la siinayo wey masayrka badanin wa iyaaki wa katrat alcatab buu ku yiri fa inahu yurithu albardaa iska ilaali canaanta tirada badan aad un maanta oo dhan alcitaab saabuunu alquluub bay yidhaahdaan in la is-eedeeyo oo qalbigay dhaqdaa laakiin hadday badato oo maanta oo dhan aad iyo waxaas maadan yeelin iyo inta maadan yeelin iyo saa maadan yeelin iyo saasaan kaa rabay maadan kasoo bixinta hadday badato oo mar walba aad aada u taagan tahay hadday naag ereyley baa noqonaysaa naag ereyley ahna cid rabta ma lahan marka wuxuu yiri nacayb baa meesha ay abuureysaaye aada badan iska ilaali ninka aada ha u eedaynin markaasu haddana wuxuu yiri cabdullaahi binu jacfar oo taladii sii wada وعليكي بالكحلي وحن كوغو اوغاهي بيري اندا كوشا سيس يعني اندا كولو فانه ازين الزينه وقروح مدا او قروح دو بدن اندا كوشا هاوين كوي بشا وي سو سارتا مركا اندا كوشا كو دادال بو كيري واضيب طيب الماء وح لسكو ادغينا بيا او فيعنا قبيسكا هموغان بو كيري بل تلاكا فيعن او اداي غبديسا اسين لها ما جيرتا غبدها ولا لا تليا انت بدن لكن تلوين غرعنا واجران oo dhib badan oo waxa weeye ninka iska ilaaliya daacad ha u noqon inay xoolo ka tabco iyo weligiisan meel ee waxba isugu aadin oo naag kale uu guursan doona iyo qolyo si kale oo qaldan ula taliyana waa jiraan laakiin ninkaas gabadhiisa wanaagsan ayuu ula taliyey dee waa saxaabi yaro ina saxaabi ay la soco sidaasi lamid ah ninka la yidhaahdo faraafisa bin alahwas
oo gabarna ila la yiraahdo dhalay oo Cuthman bin Affan amiru almu'miniin markuu ah radiyallahu anhum ajma'iin ayuu radiyallahu anhu ayaa maaragtay falaafisaha gabadha yani gabadhu dhalay Naila marka wuxuu gabadhii usoo guuriyay Cuthman bin Affan markuu u guurinayo tala siiyay gabadhiisii uu la talin haya marka wuxuu leeyahay إنك تقدمين على نساء من نساء قريش قريش وحد أقول لي ساعد أسعتها هوان ريا قريش هذا هوان ريا قريش هذا أيات ربت أنا وحلا قيف ستيد لا عثمان هذا هوان كان وقبة مركب ثكير هن أقدر على الطيب منك منك وكاء ودبينه وكاء بديان وكاء فر فرعونه برفون هذا يا عكر هذا وحاس كم جارس وحيله أدقى هي برفونك لقمة يا أبو قبلها سنة كوجار ريا قريش هذا وقبلها أدق بدن خير النساء ركبنا الإبل سومين حديث النساء وقريش مركب قريش وين كذا النبي جنوا أمانه عليه الصلاة والسلام مركب نيكا وحول لي وجبدا جبدا يسحول لي هاي كل يكون جار يسد يسودجن إياه أنسي وحلم يده فاحفظي عني خصلتين لبا أهرمات فاحفظي عني خصلتين لبا أهرمات بيري إجا قبو جبدا أجو تكحلي وتطيبي بالماء وحويري إن عند كولا تديه ina isbarafoonis sido udgisid labadaas ayada ya labadaas ayada ayaan ka rabaa bulayaan labadaas iska badin tabiina waa iska yaalan inta badan waxa ay ugu raqaysan bu kamid yahay ee inda kuush marka labadaas iga ogow ka waran odagaas u dadaalay marka inay odayaashu ka fikiraan gabdhahooda inay gurigooda si fiican ugu adkaado oo waxa weyn dhaqan fiican helaan oo aan gabadhi ku soo noqon inay ka fikiraan way yarta hada laakiin ay xoolo ka helaan iyo waayadan dambe ya loo banaa xoolo inay ka helaan waxaas marka waa inaad ka fikirto gabadha saacadadeeda iyo waxa weeyaan inay maaratay nolol fiican ku noolaato taladaas marka gabadhii uu siiyay ninkaasna sidaas si la mid ah wazawaja rajulun ibnatahu min ibn akhihi waxay leedahay nin baa wuxuu ku daray gabadhiisi yaa wuxuu ku daray wiil uu adeer u yahay falamma arada taxwiilaha markuu rabay marka gabadhii inuu u wareejiyo gurigiisa u geeyo way ka wareegto ayaa wuxuu ku yiri hooyadeed buu la hadlay gabadhii muri ibnataki allaa tanzila magaaratan ilaa wa macaha ma gabadhaada waxaad fartaa meel yeyan degin ilaa inay biyo wadata ma ogiye biyahan cunaha ku dadaasha qubayska ha ku dadaasha ayuu leeyay fainahu lilaclaa jalaa walilasfali naqaa korna dhalaal buu u yahay hoosna dhahaara ayuu yahay biyihii meel walba ku fiican yihiin walaa tukthir mudaajacatahu يسان جيفك كبادين ومر والبيسان لسيحان بولاية فإنه إذا مل البدن ومل القلب هدي جيرك او دال قلبك نوا دال هيا ولا تمنعه شهوته شهوتي سان يسان اديد فإن الحظوة في الموافقة ليبانتا إيا نصيبك وناكسان وإن لا إسوافقه مركا نيكا هدو كوبا هدو ها اديد وحديثك من النبي عليه الصلاة والسلام او هدو فراشي كعدل به ولتأتيه وإن كانت على التنور hati maado walow ay dab shidaysaa dheerabto aysha waa muhiim waa dambana marka cushrada aan maraynay baabul mucaashara waan gaari doonaa insha Allah waan ku soo celin doonaa marka waxa loo baahan yahay haddu wax ka dalbado waxyaalaha uu muhiimsan way marka wuxuu leeyahay isan marnaba u diidin haweenka qaarba waxa moodaa in ay haday mar walba oo ka yiraahdaan isleeyhin waa ceeb waxa way islaan hebed oo mar walba diyaar iska aho ma aha hebed iska aho ninkaad hebed u noqo waxa la diidaa ragga kale iyo waxa inay hebed u ahaatin laakiin ina asaad kaysin macna kuma jirto haddii uu xanuun jirin iyo cudurdaar waxa way hawlaha ugu muhiimsan oo la isu guursaday bay ka mid tahay marka inaad diidiido macna weyn ku sameynayso abul aswad ayaa asna gabadhiisa waaniyay markaas wuxuu ku yiri iyaki wal ghayra wa tii horo kale iska ilaali buu leeyahay inaad maaragtay masayrka aad badisid fa innaha miftaaxu talaaq masayrka ama hinaasaha wa afurinka مفتاحي سيوى وعليك بالزينة اسقرحي وكيري وأزين الزينة الكحل وحان أوه ناسا وحال اسقرحي عند كوشة وعليك بالطيب طيبك إيه وحيالها أدقان أقو وكورغب وأطيب الطيب إسباغ الوضوء وحيالها أوه ناسا والاسكو أدقان وحكم إذا بلي ويسده لغوح الإعراض سسي عن هداد أوه سيسته وضلاله سأوان الأوغي ويسده وحاويان والضلالة مركا وحكاك دوده هاي دردارا كهرؤه عبد الله بن جعفر أيو أبو الأسود نكاك دوي هاي أبو الأسود الدؤى لوانك نحوها قرانا يسا وحالي هاويني با قبضي لدر دار مسيد دردارا كان بقاد مركز دوتك أي
meelaha kitaabada ugu qoran aad u dhageysta, waana kan ugu dheer baan u malaynayaa gabar loo dardaarmay inta aan qoran oo arkay. Gabar baa hooyada la dardaarmaysay habartii, marka waxay leedahay: ay bunaya, gabadhaydiyay, fa innaki faaraqti aljawa aladii minhu kharajti wakhalafti alcusha aladii fiihi darakti ilaa wakrin lam tacrifiihi waqariinin lam ta'lifiihi. Gabadhaydiyay, waxaad ka baxday jawigii aad ku soo barbaartay, waxaad gadaal iska marisay buulkii aad ku soo kortay, waxaadna aaday buul kale oodan garanaynin, iyo saaxiib aadan hore ula qabsan dabeecadihiisa oodan waxba ka garanayn, waa ninkeeda. Marka mulki buuna kugu yeeshay oo uu ku hantiyey maadaama aad cismadiisa iyo caqdigiisa gashay, saa daraaddeed fakuunii lahu amatan yakullaki cabdan, waxay tiri addoon u noqo, addoon buu ku noqonaya, sida addoonaydii oo kale u noqo oo yani u jajabno oo u dhaga nuglow. Asagana markaa hadduu yahay wey nin goba oo kariim ah, asna wuxuu ku noqonayaa addoon kale ku noqonaya. Waa soo adeegaysaa, waa isu baahantiin. Waxfadii lahu khisaalan cashiran takun laki dukhraa, 10 arrimood u xifdiday, tiri ninkaada waxay ku noqonaysaa kayd wanaagsan oo weligii kaa dhammaan. Ama alulaa waathaaniya, 10 marka dardaaran, midda u horeysa iyo midda labaad, falkhuduucu lahu bilqanaaca, inaad u khuduucdid oo yani u hogatid way xoogaa aadan kusan taagin, qanaacana aad ula timaadid, oo waxa weeye aad ku qanacsan, inaad ku qanacsantay asaga iyo dhaqaalihiisa iyo dhaqankiisa, waa inaad u muujisid inaad ku qanacsan tahay. Iyo wa xusni samci lahu wataaca, si fiicanna warkiisa inaad umaqashid oo na adeecdid oo qaadatid. Waa labada dardaaran oo horeeyo. Wa ama thaalitha waraabica, midda saddexaad iyo afaraad, fatafaqudu limawaadici caynihi wa anfihi, horta aada uga warqab bay tiri sankiisa iyo ishiisa. Falaa taqac caynuhu minki calaa qabiix, ishiisa wax foolxunaysan kaa arkin, sankiisana wax udgahay ma wax kalaysan kaa urin. Yacni naag araaje ha noqon oo baali ah oo si u silicsan, oo markii la arko ninkii uu ka yaqyaqsoodo lama rabo. Waxaa la rabaa inaad mar walba taagan tahay, oo waxa uu guriga taagan yahay oo kaala iska arag aad tahay, oo markuu ninku soo fiiriyo uu kugu farxo. Xagga udugana waa sidoo kale, waa inaad ka warqabtid jirkaada iyo dharkaada iyo gurigaada, oo guriga uusan soo oyin. Marka sankiisa ishiisa ilaali bay tiri. Waa dardaarinka 3 iyo 4 weeye. Midda shanaad iyo midda lixaad bay tiri, labalaba isu raacinaysa. Fatafaqudu liwaqti manaamihi wa tacaamihi, waa inaad ka warqabtid xilliga hurdo iyo xilliga wax cunaya. Oo waa sidee? Fa ina tawaatar aljuuci malhaba, hadduu gaajada qofka isaga daba tagto oo waqtiga gaajada uu ku dheeraado, waxa way qofku way hurinaysaa, marka dabeecadiisa xumaanayo. Marka waa inaa waqtiyadii wax cuni lahaa iyo cuntadiisa ka warqabti. Soo magaalada ka yimid qadada diyaar ma aha, waa dhibaato, waa inay sii diyaarsan tahay. Waayahay, waa hadda haweenka wanaagsan baa laga hadlaya. Wa tanqiisi nawmi, haddii hurdada aad ninka ku hadlaysana, maqdabatun waa caroona hayaayo, markuu hurdaayo waa inaa ilmaha ka ilaalisid, buuqa ka ilaalisid, oo hurdadiisa ixtiraamtid baa loo baahan. Xilliga hurdada, xilliga laakiin salaada la gaaro waa inaad toosisid, waa inaadan ku ixtiraamin salaada ilaahay. Mar haddii la gaaro ninka waa in la toosiyo, hadduu hadda salaadiid yahayna waaba dhibaato oo mushkilo kale. In salaadii loo kiciyo qaylinayo hadda faa'iidaysa iska yar. Marka xilliga salaada waad kicinaysaa, xilliga shaqada oo kici ku yiri waad kicinaysaa, laakiin waxa weye xilliyada kale waa inaad hurdadiisa ilaalisid. Midda shanaad iyo midda lixaad, midda toddobaad iyo midda siddeedaad, fal ixtiraasu bimaalihi, xoolihiisa waa inaad ilaalisid. Wal ircaai calaa xushmati ciyaalihi, ciyaalkiisa iyo ayadana waa inaad ka warqabtid. Maxaa yeelay xoolaha xusnu taqdiir baa lagaaga baahan yahay, tiri si fiican u maamul. Naag waxa weeyaan xoolaha mubadar ku ah, xoolaha baabi'isa ha noqonin. Ciyaalkana si fiican uga warqabo, ilmihiisa waa inaad si fiican uga warqabtid. Marka xoolihiisa iyo ciyaalkiisa waa 7 iyo 8. Midda sagaalaad iyo midda tobanaad, falaa tacsayna lahu amran amr ha khilaafin amarkiisa, marna ha caasin amarkiisa. Oo wuxuu ku amro oo macruuf ah, wixii macruuf ah wanaaga. Ilaa waxa wey xadiiska waa inaad xasuusatid, laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq, inaan makhluuqa iyo bini aadanka lagu adeecaynin wax ilaahay subxaanahu watacaala lagu caasiyahayo. Marka waa inaad iska ilaalisid wixii macsiyaha ku adeecin. Macsiyada waxaa ka mid ah xilliga uu dhiigga joogo kale hadduu kuu baahdo waa mamnuuc, lama ogolo. Waa inaad istaagtay waxyaalaha xuduudda shareecada waa inaad taqaanid, oo marka aad diidi kartid wixii marka xaaraamo. Marka inaad ka waanisid oo si naseexo layin ulaa rashid waa sax, laakiin hadduu ku adkaysto wax macsiya oo dembi ah inuu ku faro,
وأين قاشانك أدرورتي، لكن وحي معروفة وأين تقالت. وحي كتير ولا تفشين له سرا سرتي سنها فافين. وحي تير هدية الأمر كيسا خلافتي وحال هريني سالاتيس ونكي وحناقة هيا هدية سرت أتكف كفي بسنة آمن كمته لأنه مركة وحا ويان ومركة دنباء وأثناء بلونتا هذه كبحوه وكنعه إلا هدية سرتي سنينك بنانا لقوه قالوا مجعلا قفل بنا مجعلا تك إيا دمر با مركة وإنا سرت لاوة نعوة لأياليو وقرق سربو كرسان يهل لكن هواني ناك استلاشا كيسته وكور رنتا وننك يدي لباعتا ديسة لما باهم حدوي لباعتا جرتنا قرصو ووحا وينكو صبر هدية لقام أرمي وإنا دات كان مدن ودات كادي أهل كادي أم أهل كيس أوشاق لكن وحا ويان إن هواني كودان أكلها ساودة لبكا ننك هذا يدين كيدين كاد حايا وحا وين لما باهم وعدقا حمو ويان هدية وناك يا خير ننك هذا أتكا هيستدنا هذا قفل بها سغشيق حسدك أبدا ووحا ويان قفل جي عشاه كليا أوشاق أو خير كادا يكفر حايا لكن هدية آد مالو البكوشيك إن لغو حسداء أيضا سوق قلا حسد كان مفعنا يعني يوسف وكي به كل ترينا إلى تقصص رؤياك على إخوتك فيكيد لك كيد مركز لبعض نعم علماء قالوا أسرارا إن شاء الله في هذه الحين هذه ونكسين هند وحيكون رؤياك والفرح أنت أنا أرعس إسك إلى إن الفرح ديد بين يدي هرتيس إن كان مقتما هدون إنك مرويسين هاي أديها فرح حقوا إن الإسلاق يسلا مشاعر تي درينك قف كان مال هنا كم رئيس أدنى وقص ليس مركز ويجود دقدقان يسأل إما نيس مركز دم لما أقول مركز وحيكون تري ننكي يو حناقسن أو حالدي سيحنتهي هكو أكفرحن والكآب بين يديه إن كان فرحا هدو فرح سيهين مروغها أمو جنين معني وحال ربعين لإسوافقه أو حالة فرحنا لإسلاق يفسده حالة مروغة إيو حزننا لإسلاق يفسده وهو حاويان داد وحسلاق يفسن كرال أحاده أيا لو بعين أبو الدرداء أيا قبأ حافي سوحو كويري إذا رأيتني غضبت فردني هذا أردت إن عروضي إذا لقلي أنا أنا هدامك أركو إن عروته وكره لقلين هاي مركو حلوة بهاي هاي إن لسر هاي لقليو هدي مركو قفك أردبت وردبك هذا أوبط والسنع هاي لابد النعبة مركو ردبك وإن لا يرأي ساد راد إذا شاعرك وحولي هاي خذ العفو مني تستديني مودتي ولا تنطقي في صورتي حين أغضبوا ولا تنطقي في صورتي حين أغضبوا وحولي هي عفو إيقا قادو وإنا وحا دسك عفسه وحا إيقا إمادة إيو عفس مر والبو إنا قادتا في عن مركا مودده إلي إيج كالقعيل كيقا إياكو بضان هيا ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه مودة فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم سواء في سورة فصلت مركا هدي قفك حمانتك وسمي وناقا أقوبة دشد وحاوي وحنقنها يا صاحب لو وكون نقنها يا وهذاك عادي جا وضد مره هي قفه هو قدر هذاي وأسا برتاي هدو ننفي عني ها أنت بدن وإذا وصلنا يا يحلي سبحان الله أنك أكود القادنا يا وصون نقنها يا محاوم الله يستقف جرو خولنا ولا مرك هدي مرك حمان وسمي وناج وجب دشيت مرك دم بوحا ويقفك وناج يسيج عيل كيسي آيات كسبنا يسا قلوبنا ولا كسبنا كرا مرك حلي يسا إيه كسبتيد أو جعيل كي يمودد إلى أوهشيد waxa way cafis kamar walba qaado oo in ay cafis iskuday markaan araysan ahayna hadlin buulay anoo araysan hadalka ay u badinin qofku waxa la rabaa xaaladu aad u kacsan yahay asiga laftiisana inuu aamuso oo uusan hadlin ilaa inuu hadal xun ku hadla laga yaaba aan lagu kicin hadalka laga badin marka dardaarankiisa waxa u dambeeyay fa inni ra'aytu al-hubba wa hukuri wa la tuktiri ash-shakwa fa tadhhab al-quwa habadinin shaagashada inaa waxaan ku diray maadan yeelin saasa ay maadan yeelin ee waxaas maadan keenin maxaad u soo ilowday maxaad u yeeshay waxa tirada badan oo shakwada ah iga daabun lahayd sheegashada haweenkana nabiga waa uga digan calayhi salaatu wasalaam naarta u badan tiin markuu ku yiri waxay raahan maxaa dhacay waxa kamid ahayd qodobada naarta ku galaayaan sheegashada tirada badan qof dacwo un maanta oran maxkamad ee tahqiiq qofki ku haya looma baahan marka shakwada badanaysan marka shakwada hada ay ugu badiso yiri awoodaydana waa tagaysa oo aan jacayl ku hayay ويأباك قلبي والقلوب تقلب قلبي جينا وكديدها يا قلوب تنا واجد جدنتا ساد رادت فإني رأيت الحب في القلب والأدى إذا اجتمع لم يلبث الحب يذهب وحكيري وحن أركي جعيلك يقبك قلبي جهديك كل مان جعيلك مرة إنه تجمع أجي جعيلك أسكت جاية جعيل يقبها دايما قلبي وضجلا
oo marka haday qofki aad jecleyd uu ku dhibo ilmahaada yar ka fiiri haddaad ama joojinta iyo dhibka iyo garaaca iyo ka badisid iyo canaanta waa kaa fogaanhaya halkaas kaa fariisanaya maxaa yeele qof qof dhibaayo ma rabo naftu waxay rabtaa meesha u roon marka haddaad dhibka iga badiso leeyahay qalbigii walow aan ku jeclaa oo jacaylkaada uu ku jiri jiray haddaan dhibkaasa saarahayo marka waa in aan la isdhibin labada dhinacba marka haweentii baa lagula taliyey talooyinkaas ay ka mid tahay gabadhan ee asma gabdhaheena la talisay waa doctorad oo kitaabka qortay azawaaj wa tawaafuq kitaabkan waxaan soo helay ayaan aan 2009 bishii u dambeysay December aan tagay magaalo xasan la yiraahdo markas tanmiyad usariya la yiraahdo ayay ii soo hadiyay oo aad marka isaga xil saaraya arrimaha qoyska waayadii waa naal dhigay waan u malaynayaa hadda ayaan kusoo baraarugay bal inaan xoogaa idinkaga akhriyo marka waxay leedahay gabadhu غاية كل أم وأب بعد رضا الله أن يريا ابنتهما تستقل عنهما في إلى حياة خاصة ومملكة حرة تدير شؤونها وترعى مصالحها وحي لا إله أبكستا إيه هو يكستا رأي أن شاه إلهي مرك لقي ماذا وحي أد غاية أو يولا أو يكسن هيان أو جعلهين إني أركان قبضوذي أو كما لحبناناته أو نولال خاص أو إيه بقرتوي حر أيوتهي oo arrimaheeda ay ku maamulanayso oo danaheeda ay ku raacanayso haysata ayay jecel yihiin ilaa mar haddaad soo qaangaarto mar haddaad soo weynaato guri kale inaad tagto oo maamulataa fiicano habartii odagii inaad ku agguumaysowdo ma rabaan marka habar kasta oday kasta gabadhooda inay ka dhaqanto meel ka degta ayay jecel yihiin saa daraadeed hooyada iyo aabbaha waa kuwa waa kusoo diyaariyeen bay ku tiri ilaa aad soo weynaatay ood soo gaartay inaad guri yeelato saa daraadeed arrimaha soo socda ayaan kuu dardaarmayaa عليك بتقوى الله فمن لازم التقوى لازم الخير والتوفيق إلهي عسيدي سأي أنكو دردار ما يابهتلي محايا لننك إلهي عسيدي سلازم خير إي وناق وضنب هلي إي توفيق إي أموره سإن لوافجيه بركو حال ربا إن إلهي سبحانه وتعالى كحرمته وإلهي سبحانه وتعالى قف عابده يكبر غايته أمورها لو كوها غايته محايا لإلهي سبحانه وتعالى ننك بغو أمر كي سيسري أيو يفضيب أنقنايا مرك إلهي كبه غرت عبسيد إلهي أقو كو وعلمي أن زوجك هو جنتك ونارك دكتورة أسماء وحي الله هاي وحي وغاتانين كذا إنو جنة هذه نار هذه متكودي هاي بعد إرادة الله إلهي مرك لقي ما دونستيسة إن أما كو جنة مدنيسد أما كو نار مدنيسد وهي وهو مفتاح السعادة في الحياة نولشا سعادة هذا فره هذا سعادة نولشا إيا وحا ويان الدنيا ذا إن لقبر واقوب فره هذا ويان وانين كذا فره هذا كو عديا هوانتا انك انا ده هوانتا وبعد الممات مركل انت كدبنا بعد رضا الله اله سبحانه وتعالى قال لي هنشيز كدب انك انه قال لك كاي هاي باجنا لو غلا ما هي لادين انك ادو كو عريسن يا بسوي او ولي بعدي ودلميي او كو عريسن لكن انك قال لك اهدا كا اهدا دمتو اله ان ادرا لي جلسي جنات وا بنانك وي صادرا دد غبد وحي لها فلا تبخلي عليه وعلى نفسك بحسن تبعل نفت هذا كلب بخيلين iyo asagaba inaad si fiican haween ugu noqotid weeye oo guriga iyo wixii yacni nin ku habboonaa aad ninkaas kula dhaqantid wuxuu sumi ricaaya si fiican inaad uga warqatid oo u dhaqaalaysid fainamaa huwa dayfuki fi dunya ninka martibu kuu yahay bay ku tiri adduunka marka la joogo wa min xaqi dayfi cala almudiif alraaxa wa karama adiyaafa wa xusni lufaada ninka haddee loo soo martiyana waxaa laga rabaa si fiican inuu qofka u martigeliyo oo qofka raaxo iyo uu dareensiiyo uu dareensiiyo deeq iyo inuu deeq siiyahay oo si fiican usoo dhaweeyo manaa waxaa laga yaabaa markay leedahay martibu ku yahay xadiiska inay sheegayso ama ay ishaarayso ayada maysan qorine markuu gabadha ay ninkeeda dhibto hadduu nin ahlu janno yahay gabadha xuura laciinta ay jannada joogtay baa waxay leedahay hadhibin ninka hadhibin martibu agtaada ku yahay inuu noo soo wareega laga yaabaa fainamaa huwa dakhiilun cindak marka inay tilmaamaysa laga yaabaa marka waxaa weye ninka martibu ku yahay ba kuu tiri وعليك بنظافة خمسة شن الرماد نظافة ده كده دال بكتير قلبي قال وإنه نظيف أهل على وتريو يحس نمو يا مسير يا وحيالها يكبر يا حسد وح وإنه سكو جرين نين كذا وإنه قلبي قال ونظيف إياه قلب سليم عرب كذا نظافة دي سواء إنه كده داش وح ويان وإنه هذا الحماء يو هذا الإر يو وح ويري يو نعرف عرب دير وإنه ذن هين oo ninka waxa weeyaan indhaha uga soo dhacda lama ogolo midda saddexaad oo nadaafada laga rabo jirkaada nadaafadiisa ku dadaal bay ku tiri gurigaadana
nadaafada isku dada shantaas iga qabay ku tiri qalbigaada carabkaada jirkaada gurigaada iyo wax walba oo waxa way ku tacalluqa yani qaabka aad u samaysantaa intoo dhan marka waxay tiri intaas oo dhan nadaafadeeda ilaali waclami annahu bidaakili kulli rajulin tiflan wa sabcan waxaa ogaataa bay ku tiri nin kasta waxaa ku dhex jiro naftiisa canug iyo bahal canug yar iyo bahal oo waa sidee laa yadharaani fii waqtin waaxid hal waqti ma soo baxaan faطiflu laa yadharu ilaa bixadrati ummin xanuun canugnimadiisa waxay soo baxaysaa markii uu hooyo xanuuna oo helo wiilka canuga yarka inuu canug yar yahay waxaa la ogaanhayaa marka habar naxariis badan ay dhabta ku qabato marka macnuhu haddaa ninkaadii xanaan iyo u muujiso naxariis iyo waxa weeyaan nifi uu kaa helo iyo dugsiino uu kaa helo hadday canugnimadiisa soo baxayso dabeecadihii ilmaha ayuu la soo baxayaayo baari uu ku noqonaya haddii laakiin aada dhibta soomaha wasabcu laa yataahab ilaa cindamaa yasmacu tahdiid waza'iir dugaaga wuxuu soo bahalnimada ninka waxay soo baxaysaa markii uu maqlo inaad tahdiideyso iyo in bahalka macnihi wuxuu soo baxaa sidiisa markuu maqlo cod kale oo u goodinayo za'iirka waxaa la yihaha libaaxa cidiisa dinaahintiisa amirgaagiisa ayaa la yihahdaa marka waxaa weeye haddaad tahdiidid ninkii oo aad buuqa iyo ka badisid oo arkay inaad asagiiba aada rabto inaad ka adkaatid hadda waxa weeyaan bahalnimadiisa kugu soo baxayso haddii laakiin hooyo aada u muujiso inaad u tahay oo kale hadda canug buu kuu noqonaya marka adigaa gacantaada ay ku jirta marka waa inaad iska ilaalisid watadakari ana qimata jamaali lmar'a fii unuuthatiha waxaa ogaataa bay tiri ood xasuusataa quruxda haween ay leedahay qimadeeda iyo baarka u sarreeya waxa weeye dhadignimadeeda inaad haween tahay baa quruxdaada tahay bal hiya kanzuha wa quwatuha bacda allah waxaana weeyaanba kaydka aada leedahay iyo awooddaadaba waa dhadignimadaada yacni ha isku dayin inaad sida ninka u dhaqantid nabigana waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam haweenka ragga iska dhidhigo marka ninka ka andaris baa nahay iyo laba qof oo wada joogto waxaan nahay isla eg iyo waxaa lama ogolo waa inaa haweennimadaadii aada ku faantid marka unuutadaada marka qofka talinaya maaha nin wey gabar baa kula talinaysa ogow markaasaa waxay ku tiri iyaaka an taxmilii zawjaki cala alghadabi mink ninkaada inaad ku kicisid inuu mar walba kuu xanaaqo oo ku qasabto iska ilaali waidaa akhta'ti fabaadiri bilictidaar qof kasta wuu qaldamahayaa wuu dambaabahayaaye haddaad qaldantid oo aada ninkii ka gardarootid waxaa u degdegtaa ictidaar dadka qaar maba yaqaanaan waan qaldamay waa ku adkaanhayaan oo waxa way sankay sii taagan lama ogolo waan qaldamay raalli aho waa inaad dhihi kartid oo aada soo noqon kartid bil usluubi tayib qaab hadal wanaagsan oo qurux badan waa in markaas aad waxay tiri talo kaloo fiican bay siisa waxay tiri laa tusqii limashwarati xaasidatin aw jaahila weliga ha u dhagdhigin talada ay ku siinayso naagta xaasidada iyo midda jaahilada naag jaahilada oo waxba diin iyo waxba aqoonin iyo mid xaasidada taladeeda iska ilaali yacni jaahilada waxaa laga wadaa qof aan khayr ku faraynin weeye walaa taqrabii xamqaa'a aw mukhaadica ha u dhowaanin mid gabar doqon ah hala saaxiibin iyo mid khiyaano ka samaysan waxay rabaan in guriga kaa dumiyaan waxna kuu tarimaayaan berri markaa garoobowdid oo garoob noqotid oo banaanka soo istaagtid waxay ku siin karaan iyo waxay kuu tari karaan midna malaha marka horena waxay ku leeyihin iska dhacay iska celi waxaa samee talooyin carraweeley ku siinhayaan marka lama ogolo carraweelooyinka iyo waxa way qurbacalayda hala tashanin bay ku leedahay wa calayki bisuxbati altaqiyaat alkhayiraat waxaa la saaxiibtaa gabdhaha alla ka baqa oo khayrka leh gabdhahaas la saaxiib oo waxa weeyaan oo wanaaga ku faraayo maca alasafi shadiid maanta waxay u bateen haweenkii inay un ka taliyaan dhibaatooyinka iyo sida guryaha udumi lahaayeen bishucuur oo bilaa shucuur ama iyagoo dareensan oo u qasdaaya ama iyagoonan u qasdaynin marna qofkii xumaanta uu u qasday marna sheekooyinkiisa qaab taladiisa markaa eegtid baa waxay tahay wax dumis mana is oga marka waa inaad iska ilaalisid waxaana ugu daran guri dad wada jooga inaad maa kala cayirisid ayaa ugu daran nin lihi jiray abu muslim alkhawlaani oo karaamaad lahaay oo nin aada u khayr badan ahaa ayaa waxaa lihi hadda ka hore ayaa wuxuu yimid gurigiisa markuu gurigiisa imaado nin xoolo haysta ma ahayn faqri buu iska ah lakin nin cibaado badan buu ahaa markuu guriga yimaado hoos markuu soo maraayo asalaamu calaykum ila haweenta way salaantay radin jirtay calaykum assalaam allahu akbar buu dhihi jiray markaasay takbiiran jirtay yani si wanaagsan baa laisku soo dhaweyn jiray wax haddii la helay haddaan helinba si fiican baa lagu noolaa habeen buu guriga yimid assalaamu calaykum buu yihi wax u jawaabhayaba malaha allahu akbar buu yihi wax ka hoos qaaday malaha
islaantii uu ku yiri maxaa dhacay islaantii waa xanaaqsan tahay waxay leedahay adiga khaliifka muslimiinta waa isku fiican tihiin annagana faqri baana xoolo ma haysano orod u tago wax nooga soo qaad waxbuu ku siinahayaay wuu yaabay ninkaana hadda nin madaxda albaabadooda istaaga ama cid wax weydiista ma aha waa zaahid markaasaa wuu gartay in waxaan taladan aysan haweenta ayada iska keensanin markaasaa wuxuu yiri ilaahayow qofkii waxaa weeyaan igu islaantayda igu diray iga qabo haweentii marka ilaa haween baa u timid oo waxaan u akhrisay oo tiri maxaa dhibaatadaani faqriyaani gurigan baaba dhex fadhidid na hoogto or ninka ha u tago ninka madaxda oo meesha joogo waxaa nin sheeqo haduu u tago waxbaa la soo siinaya waxbay ku akhrisay marka naagtii waxaas ka talisay markuu habaarkaas yiri gurigeeday fadhiday baa layii qisada hadda ka hore waxaan ka akhriyay kitaabka la yidhaahdo sifatu safwa oo ibnu jawzi ayaan waa hore ka akhriyay qisada marka islaantii waxay tiri war maxaa dhacay fainuuska miyaa damay mayaaliya fainuuska ma damin waxbay arki lacday yani indhihii baa ibar noqday marka waa fahantay abu muslim alqawlaani in laga galay markaasay tiri war iwada oo soo raadisay abu muslim u timid waxay tiri aniga islaanta kugu diray cafi oo ii duceeyay markaasu u duceeyey oo indhihii ilaahay usoo celiyey ka waran daqiiqad bay ku indhabeeshay habaarka ninkaa saalixa ah waxaa laga yaabaa nin saalixa oo wanaagsan inaad gurigiisii iyo howlihiisi gashid oo markaa balaayo kugu dhacdo marka waa inaad iska ilaalisid xataa hadduusan saalix ahayn xataa hadduu faasiq yahay xataa hadduu gaal yahay nin naagtiisa inaad ku dirta maa maxaa ugu diraysaa maxaa dadka isugu diraysaa lama ogolo dirdiraalaha iyo namimnimada waa wax aad u xun waa dhaqan xun marka waa in la iska ilaaliyo qofkii lagu arkana waa in looga naseexeeyo haweenku qaar ama bini aadamka say u badan yihiin way isu mujaamaleeyaan qof baa xan bilaabahayo xantu aada bay u macaan tahay waa la macaansadaa marka laga celin maayo qofki waa la dhageysan ama waa loo camiri ama waa lala xaman waxaa leeyahay haddii la aamusiyo ama la kala xumaadaa marka intaa bini aadankaan ixtiraamaysid oo aada ku ixtiraamaysid wax alla ka caroonahay waxaa fiican aa tala warjooji asagana waxaa laga yaaba marka ha isku naxo oo qof dee hadlaayo la aamusiyey uu isku nixi laakiin dib buu ka ogaanhayaa in lala taliyo wax wanaagsan loo sheegay marka waxaa la rabaa dirdiraalaha haweenta iyo namimnimada markay bilowda in la yidhaahdo war mawduucan lama galay iska dhaaf waa in la yidhaahdo oo haweenku laga helo qaar wanaaga amr waltakum minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar waa in la helo oo weliba majlisku marka lasoo fariisto laiskula taliyo mid haddaan xan bilowno hebloyna qabo haddaan dirdiraale iyo namimnimo galno naqabo oo marka waxaa weeyaan bini aadamku inay iscelceliyaan oo laysu naseexeeyo walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar marka waa rag iyo haweenba mu'miniinta awliye ayay isu yihiin xigta iyo xigaale isu yihiin sida suuratu tawba ilaahay ku sheegay hadda macruufkana waa faraan munkarkana waa reebaan marka haddii munkarka iyo macruufka ay dhamaato faridiisa iyo reebidiisana waxaa weeyaan waa dhibaato marka waa in saas lagu tashado marka waxay ku leedahay iska ilaali gabdhahaas oo kale ashciri zawjaki biahmiyatihi wa annaki atayti likhidmatihi wasacaadatihi ninkaada waxaa dareensiisaa muhiimadda agtaada oo ka leeyahay inaad u timid inaad u adeegtid oo aada sacaado iyo liibaan iyo wanaag adduun aada la gaartid aada u timid dareensii annahu alqaa'idu almuhim inuu yahay hogaamiyaha muhiimka ku ah hogaamiyahaada inuu yahay inuu waatiflu alawalu alaham wiilkaada curadkooda kale inuu yahay u dareensii wa calayka bijamaali alusluub waxaa lagaa rabaa bay leedahay inaa usluubkaada u quruxsan yahay qaabka u hadlaysid iyo wa xusna taqanuj wa tabaluj taqanuj iyo tabalujba waa inaa muuj taqanuj waxaa la yidhaahdaa marmar hadalka inaad dallacisid oo waxa weeyaan heblo uu ku yiri oo kale heebaa inta badan dhihi jirtay marka marmar waa inaa abowe iyo macaane iyo odagaygiio yaa ku bedeli kartid iyo erayo badan oo hadda aan rabin inaan sheegsheego oo adiga aada iga badisid marka waxaa la rabaa taqanujka erayada waa noqdaan ficilna waa noqdaa oo waxa weeyaan marmar haddee ficil yaro oo aan dhib badnayn oo matalan dhabtiisa oo kale aada kusoo fariisatay oo kale iyo waa inaad sameyn kartid waxaana laga rabaa meesha haddaadan aada u wanaajin karin inaad hal mar kusoo boodin xaliya hadda ka hore qisaan meel ka akhriyay waxay yihaahdeen gabdhaha meel ku sheekaystay markaasaa waxay isu sheesheegeen raggooda inay la faracyaaraan oo la kaftamaan oo marka gabar baa waxay tiri anu ma aqaano mana la faracyaaro waaba ka heshooda markaasay caanaanteen waxay dhaheen bilaashi baata waxba matid haddaa ninkaada ma waa la ciyaarnaa nimanka naga hadda gabadhii wixiiba isku daydaysha waa inay samayso mana taqaano waxaa la rabaa marka inaadan kusoo boodin wixii aadan aqoonin oo u samaysnayn marka maalin bay istirisho ninkii la farciyaar ninkii cunto u keenay oo jaraanjaro meel saa u taagan iyadoo u adeega cunto u keenay
شو إنه نعذور هبي جيران جرد أسوأ تعلم بالحياة لا يا رمك أسكون أحد يكسب بودي واي كلا توفتي إنك جيران جرد وكذا عيب بش واجبي مرك لا مرة إنك ناجبس وحال ربا بآير آير أو بالو عيار تاس فرق عيار كأنه بتنا مسعنا لكن مرمر مرمر بالربا سيدا بخير الأمور أوسطها وحال ربا أمورها إن دح دحادهين مرك تغنج كواكاسة أفك عربية تبلج كان وحاليا وتبلج طول عدين توي طول عدين ايه فرحده واني بدنت جبر ابو صدى وجمع بوسه وكذا اذا لو ما بهن انا هات وحلو بهن قفر احسن او فرحانه انا تهي وحسن الاصغاء له سفي عن وانا ادغيستيد هوينك هذا كما سغان مرك حال ربا انك انا سفي عن ادغيستيد والاهتمام بحديثي مرك قوشا كان شيكديس اني مهمه لا وانا دريس نينك كلينا ما قف والبا قوشا كان عزيز وحور ربا شيكديس انا ادغيستيد حتى وحيلين علمادو هذه شاكلان أدمغ لجرتي واهرة ومحبضاً أدمغ شيء لكن قف كان أكو شيء وأنا أسكت دقيست عبد الله بن مهارك باوتويري نبقى مرمر شيء كأي شيء مركز سنة أدو دقيست سنة هيا ندهكو حد دقين هيا وحانا لقيا أبا شاكلات إنان مغلي انتو سمد ألان أسوان ألان بقى مغلي جري لكن قف كان أحد ربنا درين سيسد حسن الإصغاء هذه كان أدي ورك هذا دقيست ما يقف كان دور كيس دقيست ذاتك قارب عن ربنا ورك هذا كلين لا دقيست ربو عن ورك دقيستين wuxuu kula yahay ka socod sheekada waa boosina tiisana wuxuu rawaa in la dhageysto waa anaaniye way lama ogola diktatornimada lama ogola qofka sheekadiisa dhageysto waliba waa inaad nabarad muujinka ishaaraad waa inaad leedahay oo ama madaxa aad gundhinaysa ama ahay aad leedahay ama inhi aad leedahay oo sheekada qofka la jiibinay hadii la xisin sanamka iska aamusantahay laguna sheekeynayo oodan ishaara bixinayna hadal bixinayna ayna waa nacasnimo weyn marka waa inaad la tafaaculaysid qofka ku sheekeynay oo dareemay inaad warkaysa la socoti marka sheekada iyo majalisana waa baab kale laakiin hadda waxa way gabadha waxay leedahay xadiiskiisa aad uga warqab markuu ku sheekeynaa waxa xifdi sirrihi wa adam taqliil min shaanihi sirtiisa ilaali shaanigiisa yareysanin ninka mar hadduu ogaado inaad yasayso oo dareemay inaad xaqiraysid waa dhibaato waa ninka wakala dhimateen waa inuu nin agta nin weyn ka yaa waa inaad dareensis waxay leedahay walaa talbasi cabaatahu maradii saaxiranni oo tuxaaki dabcahu maray saahira halga wada yaani nin ha iska dhigin adiga weeyo oo sidii sidoo kale in aad u dhaqantahay isku dayin ama aw tarfaci sawtaki fawqa sawtihi ama ma aratay aad ka cod dheeraatid wax oran lama ogol wax tarimihi wa ahlaw ninka ixtiraam dadkiisana ixtiraam hada ninkan dad buu ka yimid hooyo leeyahay aab buu leeyahay walaalo buu leeyahay eeday adeer buu leeyahay abti buu leeyahay dadkaas wixii ka nool oo joogo markay ku yimaadaan waxa weynaa si fiican waliba aad ka hormarisay kulada dadka kale saxbadooda ayaga inaad ka hormariso dadka reedu maashiyaasha iyo odagaada dadkiisa waxa weeyaan waa inay meel fiican ka joogaan laakiin ninkina waa raba dadkiisina ma raba lama ogola haweenkii waxa isku intixaaman hooyooyinka dhalay odayaashooda marka lama ogolo saa wiilkaada u jeceshahay bay gabadhaan islaantaana wiilkan hadda aad ninka ka dhiganayso u jeceshahay usoo korisay marka waxaa la rabaa inaad ixtiraamaysid laakiin hooyadaana ma raba anagu waa ku rabaa meel laga ciyaaro ma lahan ragguna waxaa la rabaa inay kala ilaaliyaan hooyooyinkooda iyo gabdhaha la dhashay iyaga iyo xaasaskooda inay kala ilaaliyaan waxa weysan u kala eexanin ayaa loo baahan yahay ragu qaarna haweentii wala dumaan oo qaraabo goysa noqdaan oo hooyadii iyo dadkii kale nacaan qaarna cidooda xigsadaan gabadh ee la dulmiya labadaba lama ogolo diintana waa wasad marka waxaan rabaa xaqoodii in aan maartay labada qolaba u kala cadaalad sameysid ayaa loo baahan gabadhaana waxaa laga rabaa inta badan inay maamada soo jiidato oo isku daydo wanaageeda inay hesho hadday ilaahay barido wanaagna muujiso inay heshiyaan baa laga yaabaa hadday hooyadii nooshahay marka waxay ku leedahay ehelka ninkaada ilaali wa idaa samicti minhu maa yugdibuka yowman maalin haddaa ka maqashi ninkii waxaad ka xanaaqdid falaa taruddii calayhi lkayla kaylan suuskii suuska laha uu beegin oo intuu ku yiri hadhihin bal ruddii biaxsana minhu hadalka wanaagsan uu jawaab walaa tukiri min almanni galladaysi ha badinin walilxaax yacni laba shayba iska ilaali waxaasan kuu qabtay waxaasan adoo aan waxba ahayn baan kuu imid adoo saasaan aniga imid intaasaan kula soo maray maniga tirada baan iska daa ilxaaxana iska ilaali oo ilxaax waxaa leeyahay hadalka inaad waxaas ii keenta badisid hadda hala ii yeelo haddana lama rabo dalabka dhiibo iska sug waxaa laga yaabaa qofka inuu markaa haya hadduusan ku dhihin xataa dib kaaga keen laakiin hadda iyo ma dhaafta haddaa tiraado oo ma sugta meherlay aa noqoto looma baahno aw shakwa min suui axwaalihi inaadan ka sheeganin dhaqaale xumadiisa waxba ma haysatid waa kugu rafaaday waanaadan dhihin wa axsani ikhtiyaara dar haddii marka wadahadal iyo arrin aa u baahan tahay ninka kaaga xiran waa inaa waqtiga ugu munaasibka
آت فيرست وقتك هو مناسب سن نين وحالي يا فيلسوفة الناس يزح كده البنجرتي مركة مية إلي جرين ما أنا مدنبا أي هبين أسوع الشيء أو قبيستا أسكفي عم بيكد البطي وقويا لو حالي كان مدبرا بقى وحن كادل بقى إمانا أنا يلين وحوي رمانو البصيال سعنو شقاك إمدو كرول أو إمالا كل عهدين هاي دي ويدين جرتي مركة عريسان هاي بمركة وحوائن لي ويدية مرابو لكن هذا أنا دقن بقى ويدس مركة حالتها كل الدوان ما أنت واحد لقاعد دي برين لقاعد على لقاعد هذين كان خير مالها مالنا دوح كاديد هذا انا مالين كلا كعلي وحالي هذا كورنين خليفه خليفه المسلمين تكملانين ويمد وحكوا لي انه وحان ربا انا وحي سيسد حوله سيسد ظروف وشاكتي وحكوا لي او مالين هرني انا اي ما انه كوما ديدين ها وير مالين هروا كو يمد واد ايديدي لكن هذا مالمه اسكمد معها مالين ما انت مالمه كلا دوين ان شاء الله ان شاء الله ما انت وما انت حلقي على شل ادو ايديده ما انت انا اسيس هذا الكيس عجب قال لي وحي دنتي سوق قتوسي معنوه ما أنت وحلا جادي إذا بره ولا أقلان كرا ترر تقبل كل العلي ولا أقبل بينها عرب عربته ملك واحد ويان حقوسان لكن دلبك وناجي دلبك وإنه وناسين هاي ملك واحد لا هذا هاي إنك يكون له عونا لا فرعون بكتر إنك وحاون قطع مد أكل من فرعون هكون قاني إنك جبرك سلدان هنقاني ملك تلا هذا ويصير دارين لكن أنت أصلا كوجو جينا إنك جبرت تلا هذيو واحد ويان أدب ودارت هاي haddii waqtiga uu dheeraadana waa tan aanu xii muujiyo ii sheeg Abu Fatima san u joojiyo saacadna ma hayo maanta marka insha Allah taala waxa marka galeena talooyinkaas gabadha marka la siiyo waxa hore haddii gabadha in la aqal geeyo oo waxa weeye habeenkii maalinka aroosada dhigo habeenkii loo aqal geeyo hada habeenada aroosada la tacaradaan aan joogno dibadaha marka sida loo bartay habeenada arooska la dhiga ama habeen hal la dhigo ama maalin hal la dhigo waliimatul ursi waa muhiim وليماذا مرك إعداد بأبهانته حفلة أروسكا حفلة إعداد إيديا جروب بأبهانته وحن لنا وحقوه الرأي توقيت المناسب إن ولا وقت يو وقت جاؤونا يسنا لسمايو مع المها يو حوما كلاها يو هبين هذا إنك استو بلا هدي أي دورة شوال أو كلا أي جعلان جرين عائشة إلى ذا بيش شوال بأوفي عن سيد حديث البخاري كويا له شوال يعني وبيش أصلا فرق رمضان كدم بيسه لكن وحبا هذا dibaato weyn kuma jirto bilaha iyo maalmaha bil bil kafi aan iimaal maal ma kafi aan iyo waxba ma kala ahan insha Allah ta'ala waqtigi munaasibka un baa la sameeyay laakiin waxaan ka wadnaa waa in ay ka timaado talada waqtiga gabadha iyo hooyadeed iyo midalan waa in aan lagu beegin habeenka aqal galka gabadha oo calanka cas u taagan waa in marka waqti dheer oo calanka cas ka dhimay laakiin ninka habeenki loo keenay haduu calankii oo taagan u yimaado waa mushkilo ama laba maalin kadibba oo calanka casiima calanka cas inay faanteen baa laga yaabaa haddayna faan way weydiin doontaan laakiin waxaan jeclaa erayada qaar inay ka warwareegsado marka waa in arintaas ayada gabadhu waa inay istixdaad sameeyso shan maalin ka hor mesela tusaale ahaan maxaa yeelay habeenada habeenkii aqalgalka habeen ka horreeyo kala haday sameeyso ayna walga wanaagsan yahay haddaa fahmi weydaan way weydiin kartaan marka tawqiidkaas gabadha iyo hooyadeed iyo xagga baabu dumarka waa inay ka yimaado waqtiga wanaagsan danin kana duruftiisa waa in la qeynayo asagana iyo waxa way haduu safar ku yimid iyo haduu shaqooyin ay ka dayacan yihiin ayna waa in xaaladihiisa iyo la qeynayo marka waa in la tashado oo maalin la isla cayimo habeenka arooska ama maalinka arooska waxa loo baahan yahay eedaad iyo diyaar garow marka oo horeysa waa in aan qarash badan iyo israaf badan u sangelin oo midalan kaarar badan oo la daabacay iyo wadamada aan ku aragnay midalan kaarar waxay daabacayaan aad u tira badan bidaaqad ay ugu yiraahdaan oo dacwo ah oo invitation oo dadkii loogu yeerahay waxa ku qorqoran hebel gabadhiisi iyo waxaasa isguursan ay ka soo qayb gala oo waxa kaaga fiican warqadan lacagta badan aad ku daabacay saday lacag badan galayso inha telefoon qof u dirto tiraad imow laakiin xogaa isku tus iyo badakh iyo israaf ayaa loo batay marka arrimaha sirta waa in la iska ilaaliyo oo waxa weeyaan waxyaalaha muhiimka ahayn laga tago waxyaalaha muhiimka ahayn waa in laga tago waxa uu muhiimsan guurka marka la joogo maalinka in way dhacdo waliimo neef waa in la qalo ama ka badan maxay nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam abdurrahman bin awf wuxuu ku yiri awlim walaw bishaatin neef ari qal yani wax qal yani neef ari baa allah ka dhigay marka fuqahaada qaar waxay yiraahdaan neef ari inuu ka yaraado ma fiicno laakiin waa arki doonaayo ayadoo ka yaraatay oo waxa way cunto kaliya aan ku jirin hilib cunto caadi ah ayaa maarta laga dhigtay timir iyo subag iyo sawiq iyo ayadoo nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam uu ka dhigtay wa arki doona hadda ka hor waxaan xasuustaa aroos jariidad meel lagu soo qoro la yiri waxa ka soo qayb galay ilaa 100 qof waxaana lagu cuntay timir iyo caano geel hadda timir iyo caano geel hadda ka dhigatidna
وحرباتهم الأيقاع بعلاش أورهم بعد مثلاً لكن واحد ويان ده كهيل بيقبر تاني ناف أري أود هذا أما واحد كبدان قف حد أودي سو حيتاي وأينه قاله أو واحد ويان كنت أنا لددادين أو ده كإيمانه يو أن كبدنين أو واحد ويان مساكين تلوجيره وأين أهات وأين المساكين تلوديين الفقراء دي الباب كتاعن أو واحد ويدك الربا يوم مركع الفكر جذا يكلي أنت سو قلان عن تدي عنان لما أقول عراسك مركع الجوم حيا لشروط طعامي تعامل وليمة أيها النبي عليه الصلاة والسلام يمنعها من يأتيها ويدعى لها من يأباها ولو ديد نينك إمادي نينك معرفتي ديد هين ولو يري نين أو حبا أقبا هنين بالله كالي مارك لما أقوله مارك ذاتك سكا إكرام ويرى لكن وحاوي قفك فقري ويميت وإنا ديسد وأنا إنا ذاتك غير عن كتقين وأسنين هبل معنى ما لهان وحبا هذا انترايس أكو مجري يريد ديس وحاذا وإنا يسمى سلحاي انترايس أهين أي كات هاي استذقو يسن النورين إني كاتها يمحي وليمد ومهيم ونبقى عليه الصلاة والسلام علي مركي قبض الله سأسوم وحبهين وحكوية محاها يساوح ما هيري مركا ساوحه إلا بد للعرس من وليمة وحلق مارمان وأراسك إني وليمة جرته وإن وحل عنو لسوي ما هذا أيها الوبة هيا وحاك لو أراسك الوصة ما ينكرا إن لموجيه فرح فرحة وإن لموجيه وضتك سوقي بقال يسول لبستان لكن هذا وحان أرجني وده ما لنا كو أرجني أن جوجنه وده ما عرفته ما أقن ماله إنه كجرو إن أنا جسدي درنتي إنه ولا جي أبا وده كيس هذا ما جرنا يقاب كو هنجري هواين كي وكذينهن أراسك أبينك ودعايو وهبين هواين كلو يرو مرتدى ها وحكذينه وحير هادين هيان درس يذهب يو عن بورو خاصة أو جار أو نوع يكلا وهبين كأمش أو غد جلان وحن وريد هرا الله وأكن إيه اللي بسته marku waxaan la yaabo ma iyada aroosada mise arooska looga yeeray waxa isku kadeedaysa labiso isqurxin laakiin in ay waqti badan ka qaato cambuur haadintiisa ama aad lacag aadan haynin deynsato oo aad ku soo gadato cambuur hebel ama fustaan hebel baan uga qayb galay arooskaas waxa way waxooga nooc mangaabnimo awey marka haysan kadeedin laakiin hadda meel xaflada tagaysa oo la isugu imaanayo in aad isqurxisid oo madharkaada iyo هيبدا هذا إسيعان تهاي ولو بهاي محايا النبي عليه الصلاة والسلام مركو جمعها وضب جمعها أسوء هذا يجبط بلهان جري أما جاكد أسوء حرته مركو وفدق يددك قابلها ويمي هذا وفودة ولبسان جري بل عايشة وحي أركت النبي عليه الصلاة والسلام وإسكو إيغا هاي بيو سيد مرايد كدقان هاي وهقاجين هاي قركي سيئ مركو أسوي حي تلماديقي وعسان سمينها مركو النبي الله عليه الصلاة والسلام هذا وحا وي إله سبحانه وتعالى وقر حسين قر حسين واجع عليه يعني كما ودنا أضاء يعني ظلف أماشتك لكن إن أيضا كابد بدن إسقر حنت أما كوك اللي فين حوله إن الدين ستد أما أقف كو الحاسس الكيس إذا كيس إنه كسيه أو كسو تبع العارة أو كسو دبتين واحد أنا أسأل عليه وما أنا من المتكلفين وأنا أتكلف كبدن أنا أسدبن تكلف كتلة بدن مركها وين كذا بقى رجنا كوها كقدر سمين وحاويان ترتيب سوء وقال لي يميت هوانك وأسوي مادين وحاوي نبي وثري عليه الصلاة والسلام فصل ما بين الحلال والحرام الدف والصوت حلاشي حرامك وحاك لسارة دفك هي صوتك يعني إن دربان لقراعه إن لضواقه مثلا بران برائي وحساس لترية الدف نوالي لهذا لغة الحجاز ودف نوالي لهذا دالك وأن الفتحين كرا والقردي كرا وأن القودي كرا تقال في حديثك وترمذي نسائي أحمد marka waxa dadkaas culimadu markay sheegayeen intaan ka arkay oo ama fuqahaad hore ahaan ama culimada mucaasiriinta ahaan waxay leeyihiin oo culimada mucaasiriinta ka mid yihiin Baasi Uthaymeen ee ka mid yihiin iyo fuqahaad horeba waa durbaan hal dhinac ka xiran dhinacna ka furan dhinac hal dhinac maqaarka uga sameeyay dhinac kale waa furan yahay taas ay ku macnaayeen ama kabanka iyo waxyaalahan kale la garaacayo muusikada iyo lama ogolo macaazifta lama ogolo nabiga kaleey salaatan wa ka digay laakin durbaanka soo la garaaco gabdhuhuna buraan wax dhibaato amala nabiga kaleey salaatu wasalaam ayaa baroos ka soo qayb galay haween buraan burkeed maqlay oo marka amaanaysa gabadh dhiray aan saareedo guursanaysay dadkii badar ku dhintay iyo dadkeedii ka sheekeynaysay marka gabadha aroosada in la amaano ninkeeda in la amaano dadkooda in la amaano buraan burada saas oo kale wax dhibaato amalaha waa tii markii ay ku daartay waa fiina nabiyun يعلم ما في غد أو نبي كهرب عليه الصلاة والسلام علماء الحيلين هؤلاء كعتقاد إن لم أقل ماهن بيرهدان علماء معاصرين تأ لكن عتق هذو خنوع بدن جل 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 بدن كجرين هذا مغلدي سأنا مك اختلاط نجرين
oo aan hal meel wada joogin ala kala xiran yahay gabar halka ka buraanburaysa codkii aad ila yara maqlay waxa weeye nabiga maadaama uu maqlay calayhi salaatu wasalaam hadda aniga ima muuqanayso ilaa waa ilaa aan la maqlin maxay codka haweenkuna cawro ma aha sida saxiixa ah haweenta codkeeda cawro ma aha waxaa la diidayaa inay codka jilciso ilaahay wuxuu reebay falaa taqadacna bilqowli marka ina aada loo jiljilcin haddii marka heesoo kale wax laga dhiga dambe raggu inay maqlaan maaha laakiin cod xay oo buraanbura maqlidiisa wax dhibaato hadda anugu ima muuqato wallahu aclam النبي عليه الصلاة والسلام حديث البخاري وحا كسوغان مركي عائشة وحي لادهي زففنا امرأة من الأنصار وحان قلبيني او اقل جيني هوان ريا أنصار هذا مركا نسوى الله بني ايا نبي وحوجي عليه الصلاة والسلام عائشة يا عائشة اما يكون معكم لهو فإن الأنصار يعجبهم اللهو بمحاد وح لهو يعني هيسا ايو يعني هيسا برام بركان كودنا ايو هيسا سيدا بهدان الحمين وحوا اسك عادي لكن وحي حرام نقونا مركي فسق لغو شيغو اما هواني رغ سو يمادان اما موزيكا اي سو غشو marka waa ina ogaatid marka wuxuu leeyahay waxa la hawiga ama durbaanka la garaacaya ama hadaladaas gaararka iyo buraanburka iyo ansaar way jecel yihiin maxaa ugu dari weeyseen riwaayadaha qaar waxay leeyihiin maxaa u dhihi weeyseen ataynaakum fahayyuna nuhayyikum nabi sallallahu alayhi wa sallatu wa salaam wa idin nimid wa idin nimid ana salaam wa in salaani walawla alhintatu sawda ma saminat jawarikum maxaa u dhiibaysaan buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa riwaayada bukhaari maaha laakiin ogow taas sheegayso gabayga inuu nabiga u sheegay almuhim waxaan ula jeednaa daskoo la garaaco iyo burwaan buraanburka iyo farxadda oo la muujiyo ciyaar aan raqsi iyo isruuxid badan iyo waxaynay kada u yaqaanaan soomaalida aan yani aan ku jirin kaftanka aan beenta iyo waxba lahayn yacni in farxadda la muujiyo waa loo baahan yahay waxaase xaaraama in muusika la shido waxaa xaraama in haweenku dhar cariiri ah oo cowradooda isku sawiraya ay soo xirtaan oo ay ku shabahaan gaalada ama qaabkay timaha usoo kala shanlaysana gaalada isu ekaysiyaan tashabbuh bilkufaar lama ogolo markii arooska la joogo fatwo ayaa horta loo ma akhrinayo way dhaartahay laakiin khulaasadeeda waxa weeyaan bayaanu fi libaas lmar'ati cinda maxaarimiha wa nisaa'iha saadir min lajnati daa'ima lilbuxuuth alcilmiya waliftaa birafan laba kun boqol iyo kow iyo labaatan kun saddex boqol iyo labo marka waxaa weeyaan bayaan ka soo baxay lajnatu daa'ima culummada fatwada u xilsaaran ee waddankan sacuudiga numberkaasna wadato kow iyo labaatan kun saddex boqol iyo labo ayuu numberkaas kusoo baxday fatwada culummada markay meel walba ka fiiriyeen waxay leeyihiin haweenka kale markay la joogto inay isqaawiso uma banaan haween baa islaan hayday lama ogolo inta maxaarimteeda ay kula joogayso ragga iyada maxramka u ah ayaa waxaa la rabaa inay kula joogto dumarka kale masalan walaalka aabaha wiilka ee dada u tahay markaa la joogto miya isqaawisa isma qaawisa mana xijaabatidoo sida ragga kale ugama xijaabanays sidaas macruufka ayaa loo baahan yahay aayadda qur-aanka ayayna deliishadeen oo ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi walaa yubdiina ziinatahunna إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن مركي عورضة وضيسة أم جنين إلا نمان كودي أبياشوت يعني مركي لو وضعهم حارمتي لتريا وحال وصوة دري أو نسائهن هوينك مركي محال وصوة دري وحي لام النقدين ولا عليه وحي دالين وحي لام النقدين مركي هوينك إنا تسوق أو يستين مركي لما أقوله فوق هذا قارم كغران xudunta iyo inta udhaxaysa jilbaha bisa haweenka cawro ka kale ah laakiin sida saxiixa waxa weeyaan inay haweenta isqaawiso oo cawradeeda aada looga arko haween kale ay arkaan cawrada uma jeedna sawateynka waxaan ula jeednaa maxaasinteeda inay aada u muujiso ma ahan marka waxa weeyaan waana arki doonaa Albani raxmatullahi calayhi markuu uu ka hadlaayo marka arrintaasna waa in la iska ilaaliyo oon la iska qaawinin marka waxaan rabaa hadduu waqti haray adiga kale waa ii sheegaysaa inaan galno nuquul aan kasoo rarnay kitaabka la aadaabu zifaas oo gabadhii markii la aqal geynhayo iyo wixii ku saabsanaa calaamata albani kitaabkiisii aadaabu zifaas aan kasoo rarnay ayaan galayna insha allahu tacaala haddii uusan waqti harina waa ii sheegaysaa abu faatima insha allah jazaaka allahu khair weli waxaa ku haray 13 daqiiqa insha allah dayib jazaaka allahu khair waxaan marka xoogaa ka sheegaynaa kolley ma dhammaan doon sida mawduuca maanta ii muuqato laakiin kow iyo laba aan ka akhrino qodobo badan oon kasoo qaadnay kitaabka la aadaabu sifaaf wuxuu leeyahay sheekha raxmatullaahi calayhi kow qodobka koowaad yacni waxaan
arooska soo gabagabay cuntada waa la cunay gabadhii waa la xareeyay naga hooyaa leeri waa la gudoomay gabadhii oo guriga dhex taagan odag iyo la joogo halkaas ka bilaabanaysa hawshi waa habeen aad u wanaagsan waa habeen leylada cumr ah oo qof haween walba ay ku fikireyso oo nin walba uu niyada ku hayo oo waxa weyn waliba kuwan hore u gursan bay ku sii taagan tahay oo waliba waxba soo arkin waa habeen qaali ah habeenkaas oo waxa weeyaan Khalid bin Walid uu ka cabiray ma leylatun tuhda ilaya caruusun ana laha muxib Khalid bin Walid wuxuu leeyahay habeen ma jiro yacni la ii soo hoyinahayo gabadh caruusada oon waliba aada u jeclahay ya mafiira tacbirku ka bixinayo gabadh aan waliba jeclahay habeen la ii soo hoyinahayo habeenkaas waxaan ka jeclahay buu leeyahay isagu Khalid habeen aan furinta joogo oo berri aan dagaal qaadi rabo habeen aan berri jihaad gali rabo subaxeeda waama ka jeclahay buu leeyahay isagu jihaadku aada u jeclaa hada saa ay tahayna waa guursi badnaa oo maaha inuu guurki ka tagay bal asoo xaalad dagaal ku jira ayuu guursan jiray oo mar cumar bin abubakar uu ku canaananahayay macrakatul yamaam oo kale dagaalkii yamaam markii la galay musaylima lala dagaalamay markii dagaalkii dhamaaday ayuu guursaday gabar markaas abubakar xanaaqay warqad usoo diray madiina uga soo diray uu leeyahay banaankaada waxaa yaalo 1200 oo shahiid oo weli aan dhiiggooda angegin dagaalka waa lagu qabtay 100 waxaa ku dhimatay badriyiin dad ahlo dadkii qur-aanka xifdisanaa badankood waa ku dhamaadeen waa markii qur-aanka la jamcinayo la baqay xufaada ay dhamaatay dagaal qatar uu ahaa murtidiinta lagu edbinayay marka dagaalkaas markuu dhamaaday uu ninka Khalid gabar iska guursaday meeshii macrakadu ku guursanayo marka abubakar wuxuu leeyahay waa nin iska ciyaarayaaba tahay 1200 ba banaanka dhiiggooda weli usan qalalin oo muslimiin oo shahiida markaasaa naaga ii gurguursanaysa dagaalkii dagaalka ku xigay macrakada buzaaqan haddana gabar kale u guursay marka Khalid dagaalka iyo waxba uma ahayn asagoo macno uma lahayno hadda waxa weeye ninka qiimaha badan buu laakiin waxaan hadalkiisa hadda ula jeednaa habeenka la ii soo hoyinahayo gabar aan jeclahay marka waa habeen de gabadhana nin ay jeceshahay loo soo hoyinahayo habeen aada wanaagsan weeye waxaan rabaa marka si fiican in loo dhaqmo dhaqan fiican in la muujiyo sheekha marka wuxuu leeyahay kow mulaadafati zawja cinda albinaa haweenayda waa in aada loogu turo oo dabeecadaha loo wanaajiyo oo dhaqan wanaag loo muujiyo habeenka loo soo hoyay yustaxabu lahu idaa dakala calaa zawjatihi an yulaatifaha kaan yuqadima ilayha shay-a min asharaab wanaxwi lixadiidi asma binti yaziid waxaa wanaagsan oo sunno ah haweenta markuu usoo galo inuu turinsho iyo dabac fiican iyo waxa weeyaan uu u muujiyo ma aha inuu dabacsan yahayo marka uu naxariis u muujiyo ayaa loo baahanyay ma aha inaad kusoo boodid sida fariisa aada sugaysay oo kale oo marka aad kusoo boodid maaha gabadhi waxaa weeye hadal wanaagsan xoogaa wax inaad siisid hadiyad yar haddaad dahab yar aada usoo qarisay haddaa wax yaroo kale u waday nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska asmaa waxaa ku sugan caaisha ayaa malxiisad u ahayd asmaa binti yaziid markay soo hoyisay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u keentay nabiga noo soo galay bay tiri markaasaa wuxuu waday xoogaa yaroo caanaha markaasuu caaisha siiyey oo yar caanaha cab marka waxaa weeyaan meel nabadgelya ad joogtaa oo wax lagugu siinahayo waa in gabadhii loo muujiyo laakiin waxa weeyaan in laisku soo boodo maaha halkaana khibrad xumaa ka jirto oo waa in wiilasha aan loola taliya markii meeshaas ay marayso wiilasha ay ku cusub tahay baahashu waa in tala fiican la siiyo oo aysan habeenka u fikirin keliya habeen shahwo inuu yahay iyo habeen dagaal iyo gabadhaas marka un bikradeedii iyo waxaas un ku fikirkeeda waa inaysan ahaanin iyo suu meesha u mari lahaa dadka qaar baa meesha waxay u qabaan inay tahay meel dagaal ama meel tartan ah marka gabadhaas habeenkaas inuu maro hawsheeda iyo waxaas aada uga fikiraaya waxaan waa ku yaalaan mushkilo ma laha laakiin qofkan daji xataa haddaa sheekaysan jirteen waagii hore istaqaaneen hadda caawa hawsha waa isbedeshay qofkii xishood badan ayaa lagu soo tuurahayaa maxaa yeelay waa caruusad marka waxay u baahan tahay wayna baqaysaa lafteedu hadda intaa waxaa la maqlaa iyo weliba gudniinka fircooniga iyo mashaakilka haddana haysta iyo marka lagu sii daro waxyaalo badan baa marka qofka uu ka baqaayaa marka waxaa la rabaa inaadan u muujinin inaad bahal tahay ugaarsanahay iyada oo raba inuu ka adkaado keliya waa inaad muujisid inaa maaragtay qofkii ay nabadgelyo habeenkaas ay haysato waa inaa umuujisid oo waxaa weeye u sheekaysid oo sida nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda uu gabadhii caanaha u siiyey caaisha oo caanihii ay cabtay oo kale weli way diiday leedahay asmaa markaasaan ku qayliyo er ka qaada nabiga caanaha markaasa caanihii qaadata waxbay ka cabtay markaasu haddana wuxuu yihi gabdhaha saaxiibadaasi fiira marka khuluqaa wanaagsan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kula dhaqmay meel baan waxaan ka akhriyey internetka muntadayaadkiis ka mid ah oo carabaha muntadayaadkooda ka mid waxaan ka akhriyey nin weliba dhakhtar ah baa gabar loo aqalgeeyey markii loo aqalgeeyey
قبل دبك أوجي سنين كأس وحي السببتي يعني سوء دجالنا هي وحي السببتي إن قبل دكتور لقيه أو واحد وين رحم كيدو اللي يراه وكنسل أو رحم كلا جسار مركي لو يدي أنا وحوي لي إن المعذار نهيب أن ترتم إنه أوجي رشان دقيقة أنا هوش كل ملي حنكو قبل دي بكرة لكم مري شن دقيقة كلي أو أدو ما ترتم بعمش كوجر تسباق مية مساء واسع هوش حدي مركي نين مثقفة أو لبر دكتور أو ساس مي حوما غسانين عام وجاهلة أو عن ثقافة لهين marka lama baahno waxyaalaha soo kala wadan lama baahno waxa loo baahan yahay hawshaas in aad marka si labaaqo ay ku jirto oo reemagaalnimo ay ku jirto aad u dhaqantid waxa cunfi la yiraahdo ma jiro gabadha way diidiin way isdiidsiinaysa way xanuunsanaysa laakiin waxa la rabaa cunfiga iyo dagaalka waa in iska joojisid habra faraha ka falana way taltaleen oo dhib badan gudniinka fircooniga waa in la dagaalamo sidiisaba oo waxa weeyaan meel looga soo haro ayaa loo baahan yahay maxay la dhibaatooyinka ayuu aad uga sii qayb qaataa marka waxaan u jeednaa habeenka ayuu san noqonin habeen aad dagaal ku talagashid waa in aad qofka soo dhaweysid oo sheekaysataan nabiga aanu siiyay kadib sheekada uu leeyahay qodobka labaad wadu yadi cala raasi zawja gabadhii madaxeedii waa in uu gacanta saaro oo ducadii uu ku duceysto oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu khayrkeeda weydiisto allahumma inni as'aluka min khayriha wa khayri ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi ilaahu waxaan ku weydiisanahay khayrkeeda iyo wixii khayr aad ku abuurtay shartaydan ka amayn gali gabadhan iyo wixii sharood ku abuurtay culimada qaar waxay leeyihiin haday gabadhu saqafad lahayn oo diin aysan baran oo xadiiskaas aysan aqoonin oo demta soo daqabato waxaan akhrisanaysid in wax kale ka aasan taa laga yaabaa marka adiga akhri markaas adoo akhri wax shumina inta iska dhigtid saa u soo qabo Uthaymeen baan ka akhriyay hadal uleey raxmatullahi alayhi oo hadii aad ka baqaysid inay wax kale ka fahanto la haday fahansan tahay ama marka hore aw sharaxdo inuu xadiis yahay oo ka aqbashana wax dhibaato ma la qofku waa in la ilaaliyo khaadirkiisa iyo qalbigiisa iyo dareenkiisa qofku waa in la ilaaliyo laakiin waa sunnaan sunnaan fulinaya wixii doontaa samaysa maaha beer culimadu waxay ka fikirayaan aad bay uga fikirayaan khayrkeedu baa ilaahay weydiist wali hawl ma bilaabin ogow waxbaad u hadiyaysay gacantaad saartay oo madaxeedii waa duceysatay qodobka saddexaad salaatu zawjayn macan waa wada tukanaysaan labadiinniba waxaa la rabaa inaad tukataan oo ay kugu daba xirato waa sunno asxaabada laga wariyey ama waa maarta wax un saxaabada laga wariyey oo waxa weeyaan ay jeclaan jireen albaani wuxuu ka cabirayaa wayustaxabu lahumaa an yusalliya ragcatayn waa waxaa sunno u ah inay laba ragcadood tukadaan xadiiskaasna waxaa warinayo nin mawla abi saciid ayaa wuxuu leeyahay haween ayaan guursaday anoo addoona asxaab ayaan arooska uga yeeray ay ka mid yihiin mascuud iyo abudar iyo xudayfa saxaabadaas qiimaha badan aroos ay ka qayb galeen ka waran raggaasa yimid ahlu khayrka ah oo asxaabtii nabiga ah marka salaadii markii la gaaray baan damcay inaan aniga tujiyo yani xafladii arooska salaadii soo gashay yani abu dar baa isku dayay inuu tujiyo way u diideen waxay dhahayeen ninka arooska iskale gurigiisa la joogaa anoo adoon ayay hormariyeen salaadii baan ka bixiyay markaan salaadii tukanay oo wax la cunay kadib ay iwaaniyeen waxay dhahayeen biiri idaa dakhala calayka ahluka fasalli ragcatayn hadii xaaskaad uu kuu soo galo oo gabadhii lagu soo hoyo laba ragcadoo tuko oo waxa weeyaan kadibna khayrkeeda ilaahay weydiiso shartaydana ka nabadgal ibn mascuudna waa soo kale laga wariyey inay ku daba tukatay xaaskiisii marka waa isku daba tukanaysaan kadib baad ducaysanaysaan ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiina khayr inuu idinkugu furfuro khayrna idinkugu dhameeyo waxaad isu sheegaysaan dabeecadihiina iyo waxaad jeceshahay iyo waxaad necebtahay waa inuu muddo badan la sheekaysto xataa habeenka haddaa ka qallayso wax mushkila ama lahan marka waa in intaasoo dhan kadib iyadoo la maray oo jawiga degan yahay hawsha lagu dhaqaaqo marka halkaasaan ka wadi doonaa insha allahu tacaala mawduucu iska dheer daraadiis oo weli aada u dheer وحبنا نودي من معلومة هذا بان كاملا دوننا هذا ما أقول وصلى الله وسلم على نبينا محمد سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك